malaa'igta waxaanu ku nidhi nebi aadam ha u sujuuda. Culimadu waxay isweydiiyaan sujuudda ilaahay baa iska leh subxaanah, cid kale looma sujuudo. Nebi aadam maxaa loogu sujuudayaa? Ibliis maalinta ceebta ugu weyneyd baa ka dhacday oo waa ku dhex fashilmay, laakiin markiisa hore waayo may ogeyn nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wasalaam ilaahay inuu baray. Dooda la galayna waxay tahay ina alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina man yahdihi llaahu falaa mudilla lah وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحقاً وحكت المام دونا هدو الله نقدر سبحانه وتعالى قصص كي أنبيضة oo anbiyada ilaahay subxaana wa tacaala uu qur'aanka uu ku sheegay sida nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wassalaam, nabiyullaahi idriis, nabiyullaahi nuux, nabi hood iyo nabi saalix, nabi ibraahim iyo nabi luud, nabiyullaahi ismaaciil iyo nabiyullaahi isxaaq iyo nabiyada kale ee qur'aanka lagu sheegay intaba. Waxa aynu sidaa u tilmaamaynaa in qisaska anbiyada ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu cibro qaato, waxaa kaloo faa'iido inoogu jirta ummadihii ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala iyo asbaabihii lagu halaagay markay anbiyadii ilaahay diideen, diinta rabbina ay ka durkeen, iyo qaababka ilaahay uu u halaagay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed anbiyada qur'aanka lagu sheegay waa 25 nabi, laakiin anbiyada ilaahay soo diray way ka badnaayeen. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, waxaan ahay nebigii 124 kunaad, waliba waa inta rasuulka looga waramay uun. Waxaa jirta waa rusulan lam naqsushum calayk, buu alla yidhi, rasuul aanaan kaaga waramin baa jirta. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta looga qisooday isagaa 124 kun oo nebi isagaa soo gebagabeeyey. Xagga rasuulladana 315 rasuul oo rasuulkeennu uu yahay ka ugu dambeeya, 315 rasuul, isagaa kii 15-aad ah, 315 rasuulkeena soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xagga ummadaha wuxuu rasuulku tilmaamayaa salawaatu rabbi wa aska tasliim 96 ummadood inay inaga horeeyeen, inagu aynu nahay ummaddii 70-aad. Ummadda 70-aad waxaa lagu abuuraya jannada, oo marka ahlu naarku ay naarta galaan ayaa rabbi wuxuu oranayaa subxaanahu wa tacaala, naare miyaad buuxsantay? Yowma naquulu lijahannam hal imtala't wa taquulu hal min maziid. Naare miyaad buuxsantay baa alla oranayaa subxaanah, waxay oranaysaa hal min maziid, rabbow wax laygu kordhiyo ma haysaa. Wax kasta oo ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa lagu guraa. Markaasa haddana la ma buuxsantay, waxay la soo taagantahay hal min maziid, rabbiyo wax kaloo laygu daro miyaad haysaa. Kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala gummadihiisa isaga u cuntama oo aynaan sifayn karin ayaa ilaahay uu ku dul joojiyaa, ilaa uu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam waxay tidhaahdaa jiqiiq wa islistaa. Markaasaa waxay tidhaa qad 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 bay tidhaa bes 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 bay tidhaahdaa. Markaasay tidhaa rabbow imikaan buuxsamay? Jannada ayuu rabbi oranayaa, jannoy ma buuxsantay? Wuxuu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam way xushoonaysaa.
markaas ilaahay ummad cusub ayuu ku dhax abuuraa markaas ay tiraahdo rabbo imikaan buuxsamay marka ummadaas waa ummad jannada lagu abuureen adduunye arkaynin laakiin ummadeenani waa ummadii 70aad sadaraadeed 142 kun oo nebi kama wada warrami karno laakiin inta qur'aanka lagu sheego keliyeenu ka warramaynaa oo ah 52 nebi waxaynu maanta u horreysiin doonaa nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wasalaam iyo ilaahay abuurka uu abuuray aayadaha horta ku yimid axaadiista nabiga calayhi salaam nabi aadam abuurkiisa ku timid mar kale aynu ka warrami doonaa nabiyullaahi aadam calayhi salaam qur'aanka ilaa 7 meelood ayaa lagaga warramay oo aayad walba marka lasoo qaato aayadda kale ay wax kale ay kaga duwan tahay bal aayaadka qur'aanka ah ee nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wasalaam ka warramaya ilaahay siduu u abuuray waxaa la yidhaahdaa nabiyullaahi maxamed calayhi salaam inoo sheegay kownkan markuu ilaahay abuurayay cirkan iyo dhuulkan iyo ashyaada oo dhan sabti ilaa iyo khamiisba lasoo kala abuurayay waxaa la yidhaha bini aadam baa ugu cimri yar waayo nebi aadam baa la abuuray calayhi salaatu wasalaam maalin jimco ah weliba bacda alcasr baa la abuuray gobolkoo sii dhacaya waata ilaahay u leeyahy waalcasr zamanka iyo salaada casr ayaan ku dhaartay marka waa xilligii nabiyullaahi aadam la abuuray salawaatu rabbi wa asga tasliim makhluuqa oo dhan way naga wen yihiin xagga abuur ahaan cidda ugu cumriga yari waa nebi aadam calayhi salaam iyo ree bani aadam aayaadka markaa ilaahay uu inooga warramayo alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala suuratu lilbaqara aayadda 30aad ilaa aayadda 39aad waxay ka warramay doontaa nabiyullaahi aadam calayhi salaam iyo sida ilaahay u abuuray waayo alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala وإذ قال ربك للملائكة نبي محمد صلوات ربي وسلام عليه وحادتك آد أشيكتا حل ملائكة إلهي أكيري إني جاعل في الأرض خليفة وحان لول كان آن كي يلان دونا وآن أسامين دونا دد كلا دنبيا وما مولا لول كان ملائكة ويلا تعجبين وحنا قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك وحيل هذا الرب يوم ما واحد لولك قده سأض ليس عد لولك فسهادسة أو ليك دادسة أنه حالك يقو يحي inaanu mar walba kuu tasbiixsanno subxaana allah aanu badinayno wa nuqadisu laka rabbow adiga aanu ku dahirayno ma bani aadam kalaad keenaysa oo dhiig daadiya oo dhulbiis ah oo arlada fasaxaadiya ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qaala innii aclamu maa laa taclamuun anu waxaan ogahay buu rabbi yidhi subxaana wa tacaala waxaydaan idinku aydaan ogeyn markaasaa ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan baa la geliyey nebi aadam iyo malaa'igta alla wuxuu ihi wacallama aadama alasmaa'a kullaha nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu baray magacyada oo dhan ashyaada oo dhan shay kasta magacyadiisa ayaa la baray nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wasalaam uma caradahum cala almalaa'ika malaa'igta ilaahay baa loo bandhigay shay kasta oo la yidhi bal ka jawaaba waa tan magacyadooda sheega allah wuxuu yihi faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin malaa'igay bal kaalayo oo iiga warrama magacyada ashyaada aan abuuray oo dhan hadduu dhagax yahay bal inaad taqaanaan iyo in kale hadduu loox yahay
إن تقانان يا إنكله جمادات وغير جمادات نول يا من نولها بل كالي أشياء أبو رئيق والرمى وحي دادين مركو إلهي كويري بل إيقا ورمى كوان مقعية دودة إن كنتم صادقين بو أليري حدادهم شيقيسان كالي بل إيقا ورمى ملائكتو وحي دادين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إلهي يوم حمان أردن أذاكن نسحن علم مليهن إلا أدو حد نبرتمو ياني إنك أنت العليم الحكيم إله أدو حتى العلم له وحكمة بدن باطح إلهي سبحانه وتعالى وحوكو يده قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم نبي آدم وحد أغور أنت ملائكته شيئا مقعيدود بل أدو أغور ويمي أغين نبي الله آدم عليه الصلاة والسلام إلى حين وبري دود الله قالنا وحوي تحي إن إيه أي إلهي أتصبح صدا وإلهي حمان كان نسهان بن آدم كل لكن إنه ديق إيه مفسد ويحي أو نلبيس يحي لكن إلهي حول وحيدا أغين بان أغحي بل أشياء در هدى ومقعيدو در شيء قد وحبك ما تقاناني وحيدا إلهو أنه وحد نبرتبو يعني وحبك قران منه ماشا وحل قول لولم يا مسألة العلم إن علمي أيا لولم كو يحي نبي آدم عليه الصلاة والسلام إلى وحو كو يري قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم نبي آدم كوان وحد وقور أنت ملائك تأه مقعيد الشيطة نوردن فلما أنبأهم بأسمائهم إلى وحو المركي مقعيد وقور رمي نبي آدم أي إلهي ملائكته سوتي تصدق وحونا كير قال ألم أقول لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون ميانا إذن كأرنن وحيدان إذن كأغين بان أغحي ميانا إذن كأرن أنا ربي وينه نئه ميانا وركا إذن شيغن ميانا إذن كأرن بو ألا يري سبحانه وتعالى وحن أغهي وحا عركة يرولك كومقان وحن أغهي وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وحد موتي سنيسان يوحد قر سنيسان لبضوا وان أغهي سعيد كومان أرر مركز إلهي حوري سبحانه وتعالى ملائك تحجدي والله قهلي مسألة دي علمي النبي آدم عليه الصلاة والسلام بخليف كلولك النقضي مركز نبي الله آدم صلوات ربي وأزكى تسليم إلى حليه وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم ملائكة وحان كنده نبي آدم حق السجود علمه حيث ويديان سجود إلهي بإسكال سبحانه عدك للوما سجوده نبي آدم حلوه سجود يا حيث هو سجود التشريف والتكريم ومد نبي آدم لغو الشرفي أو لغو كرامي إما أحبه لن سجود عبادة هذه سجود عبادة تحي إلهم بل عابدة سجود النبي آدم لو سجود عليه الصلاة والسلام وسجود تشريف والتكريم نبي آدم ولا الشرفي أو لكرامين نبي آدم بل لغو عليه السلام ملائكة السجود فسجدوا إلا إبليس أبا نينك إبليس ليدا دا وو ديدا إساغو واستكبر وو إسكوينيسي وو كبري وكان من الكافرين وحونا كم بد نقضي دادك قالة دا أح ها آيادنا علمة دولايهين إبليس مالين تا عيبتو قوينيد باكا نعضي أو واكو نحفش المي لكن مركي سهرة ملائك تا كمو مد أحين جنك أيو كم بد أحا ninka iblis la yiraahdo uu diiday sujuudi uu ka haray malaa'igta wuuna iskibriyay wuxuuna kamid noqday gaalada waxa la yiraahdaa qofki ugu horeeyay ee kibra dunida ilaahay abuuray qofki ugu horeeyay kibir bilaaba iblis weeyey waxa culimadu yiraahdaan qof kasta oo kibir bilaabana wuxuu la macyahay iblis tariiqisa
waayo kibirkay wadaagaan. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ku yiri nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wassalaam wa id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Nabiyullaahi aadam calayhi salaam ilaahay caalamkan waa ka kixi adduunkan, caalamka sare la geeyo oo jannada ah. Waxaa ilaahay yidhi waqulnaa yaa aadam uskun anta wazawjuka aljanna, nabi aadamow adiga iyo xaaskaaga xawaa, soomaalidu xaaway tiraahda laakiin asalku waa xawaa. Nabiyullaahi aadam iyo xaaskiisi xawaa waxaa la yidhi jannada dega. Wakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tuma, jannadana ka cuno wax kasta oo hungurumar leh oo waasicah oo wanaagsan ka cuna. Waliba xaytu shi'tuma, meel alla meeshaad doontaan jannada ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min adaalimiin, geedka ha u dhowaanina baa lagu yidhi, oo haddaad u dhowaataan maxaa dhacaya? Jawaabtu waa tan, fatakuunaa min adaalimiin, dadka daalimiinta ah ayaad ka mid noqon doontaan. Haddaba geedkaasi Ibliis nin la yidhaahdo u qurxiyey, oo geedkaas u macaaneeyey, waxayna culimmadu yidhaahdeen haddii uuna geedkaa cuni lahay nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wassalaam, raaxada jannada unbayn wada tegi lahayd. Laakiin markii nebi aadam adduunkan loo soo saaray ee tacab iyo daal uu dareemay, bini aadamkiina waxaa la yidhi sidaa u daala idinkuna. Nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wassalaam waxaa lagu yidhi walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min adaalimiin. Kadib ilaah wuxuu ka waramaya nin Ibliis la yidhaahdo oo bini aadamkan aan ka hadhi doonin oo aabbaheen aadam aan ka hadhin. Fa azallahuma ashaytaanu canha, ilaah wuxuu yidhi labadoodiiba wuu simbiri raxaysiiyey. Nacamtii gaf bay ku dhaceen, simbiri raxada ay ku siibteenna waxay tahay inay galeen maxay shaydaankii amarkiisi qaateen oo geeddii ay cuneen. Fa akhrajahumaa, aadam iyo xawaa waa laga soo saaray labadiiba, hooyadeen xawaa iyo aabbaheen aadam calayhi salaam waa laga soo saaray. Fa akhrajahumaa mimaa kaanaa fiih, wixii ay ku sugnaayeen ee jannada dhexdeeda bannaankaa laga soo dhigay. إلهي حلو وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو، دادقة أو جندة كدقة بركين ببركة كلا عدو ويحي. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين، أدون كنا وحد شوغيسان وحير وماليار أو مدلل شوغو اللغو نقادوه وانا واختير أيا شوغيسانو أتكون راحي ستان الراحدي أبدق أحيد ee weligeed jiraysay jannada ayay ahayd. Nabiyullaahi aadam calayhi salaatu wassalaam fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat, markii dhulka loo soo dhaadhiciyey ilaahay kelmaduu kala hortegayo oo ilaahay uu markaa uu waxa weeyaan xagga ilaahay uu u toobad keenay. Fataaba calayh, ilaahay waa ka toobad aqbalay. Innahu huwa attawaabu arraxiim, ilaahay waa alla toobadda aqbalid og waana alla naxariis badan. إلهي حو تلماما يا مركا قل نهبضوا منها جميعا وحان كون اللي جنة كدا دقا دمانتين نبي آدم عليه السلام يا حواء يا درية عرورة نبركة كترتا نبي الله آدم درية دي سيورا. فإما يأتينكم مني هدى, هدو حقيقة حنون إذين كيما دوه, فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون, cabsasho ma haysato mana murugoon doono qofka hanuunka ilaahay raaca, buu alla yidhi subxaanahu watacaala, ee hanuunkayga raaca. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa gaaloobay ee beeniyey aayadahayaga, ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun, kuwaasi waa kuwa naarta gelaya, buu alla yidhi subxaanahu watacaala, wayna ku waari doonaan.
آيات كسورة البقرة إلهي وحو إنوغا ورمي قيب كمد أه نبي الله آدم عليه الصلاة والسلام يقابك إلهي أو أبوري يمسألة علمك أه إلا حلقة ما أنت تتاقن بين آدمك أي برانيان وحاي كسوة جدا علمك الله براي نبي الله آدم صلوات ربي وأزكى تسليم سادرادت بإلهي سورة العمر آيات حكويري إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم نبي الله عيسى كدو ديسان قالو أدلادهين عيسى وربي إلهي لي النبي عيسى إلهي أكتيس وحو يحيون سيد النبي آدم لو أبو ريوكال خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون إلهي سبحانه وتعالى وحو كأبو النبي آدم عيد مركز سالد أهو نبي آدم بابا أهادي صلوات ربي وسلام عليه نبي الله آدم وحو كأبو رميبا بين كاف والنون كن أهو فيكون وأهادي كاف والنون أي إلهي كأبو نبي عيسى عليه السلام سيقول هو يابر لشي أبلاعان هذا الشيء وإلهي بعلى شكله أبوري سيد النبي عيسى النبي آدم لو يدأ أهو سيقول بلا آباء وبلا هوية وأهادي نبي عيسى على شهو يدين بلد أهو إسنا وأهادي وإلهي أبور كيسي أي وينا أي كتسين إيسا حلقاس أينا إن شاء الله حلقة ذا الدم بكسي وددونا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.